halka aan kala hadlayo waa afafka hore ee kontorel ee degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud waxa halkaan hadda soo gaaray xirta Reeshku Yuusuf oo wakiil ka yahay Shaqaale Axmed Siigeeye oo ka soo kicitay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud si ay uga qayb galaan siyaarada sanadlaha caalamkii weynaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا ميل كاستا ايا لغا يميد الا غرعيل يو دوسمريب يو حنان بورو يو الى متبان يو كششي ايا جماعاتو اسكا سو هلين دد وخا جيره خارج كيميد دد وخا جيره الى مقدسه كيميد زياره شيخه وخا ويه dhowr sanona way baaqatay ilaahay wuxuu kula xisaabtamay cidii baajisay umaduna waa ogtaa wixii baajiyay laakiin insha Allah taala ziyarada sheekhu maftuux weeye maqbuulna Allah ka dhigo cid kasta oo gacan ka geysatana izi iyo sharaf daima Allah siiyo cid kasta oo isku dayda ziyarada sheekha inay carqaladeedona ceeb iyo caahad iyo cudurro dusha Allah ka saaro waxa weeye sheekhu qabiil gaar ma ahayn ummada Soomaaliyeed oo dhan ayuu sheekhu ahaa meel kasta oo hadda diinku ka nool yahay xirtii asaga ka baxday ayaa inta badan joogta waad ogsoon tihiin adduunka galbeed raaso meesha la yiraahdo ee mashaayixda maanta Soomaaliya mutqininta ah ugu dambeeya dadkii waxay ahaayeen sheekha raqayda oo ka aflixiyay ahaayeen ayaguna intii ducadii sheekha iyo wixii uu ayay maartay si ummad malaayiin boqolaalkum ay wax sii bareen meel kasta duruustii sheekhu way ka socotaa digrigii iyo tartiibtii way ka socotaa insha Allah taala ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa maanta sida loo yimid in ilaahay podcast maqbuulaan ka dhigo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa colaadaha Allah naga dulqaado colaada waddanka naga ku habsatay Allah naga dulqaado dhammaan dadka islaynaya xirtii sheekhay ahaayeen caama iyo culumada marka insha Allah muwaafaqa Allah siiyo islaax dhaatul bayna Allah keeno cudurrada Allah qaado caahadka Allah qaado dagaalada Allah qaado khilaafaadka Allah qaado faqriga Allah qaado juuc iyo jahliga Allah qaado abaarta Allah qaado dadka iyo duyaduba Allah shaafiyo ziyaarada dhaxda Allah nooga dhigo maqbuula Allah ka dhigo guddada Allah ka dhowro waxaan kala isku baraarujinaynaa qof kasta inta uu hadda joogo waxaa laga codsanayaa wixii loo yimid waxay ahaayeen sheekha in aan soo ziyaarno waqtiga yar oo aan joogno quraan akhris iyo khidmo iyo digri iyo khayraad ha ku baxo wax la yiraahdo maartay laqwi iyo kaftan iyo maartay hadal yaan la iskaga beer dareen quraanka afka lagu hayo marka la seexanayo xataa hal niyiisto soo jeedid quraanka dambood uu ka cidoonto inaad ugu markaas xataa inama lacmaalu binniyad bay noqonaysa marka aad cunayso hal niyiisto cuntadan aad cunayso inaad daacada ugu quwoobi doonto oo ku tuka doonto quraanka akhri doonto marka aad maartay seexanayso hurdadaas yarta inaad hadhow daacada umada ugu faa'iideyn aadna ku daacaysanayso waxaagii oo dhana markaas waxay noqonayaan ajaban li amri almu'min ruuha mu'minka nabigu wuu la yaaba hada maarta hawshiisa wax kasta uu sameynayo daaciba u noqonaya marka sheekha waxaan isku dardaarmaynaa sheekha wixii laga dhaxlay waxay ahaayeen diin wixii intuu joogay oo nabarana diin bay ahaayeen diinkii in lagu amal falo ayaa la rabaa in diinkii lagu amal falo in la sii gudbiyo waxaan ogeyn sheekhu markuu kitaaba noo akhriyo oo faasilka la gaaro oo dadka kala dirayo wuxuu dhihi jiray kitaabkaas hadda intii laga akhriyo rubac ama laba rubac ama kitaabka oo dhan ha la sii akhriyo intaan kala maqanahay ninkii xar waayo islaantiisa uu akhriyo dhihi jiray islaantiisa imiisa uu akhriyo uu dhihi jiray wuxuu ka jeclay sheekhu ma jirin in ama qofku daaco uu ku sugan yahay darsi ha ahaato diir ha ahaato salaad ha ahaato saas uu sheekhu marka insha Allah ilaahayna ha naxoreeyo qof kastaba xawaajisa Allah gudo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha ilaahayna keen ilaahay baana manniga iskale alxamdulillahi rabbil caalamiin alxamdulillahi alladhi an'ama calayna wahadana alislaam assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdi ismaaciil cabdi ibraahin shabeelle tv huurshe internet balaas
وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويه لباطن ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة